حکومت سومالی لانا وحاء ای بلودهای برنامه که ای مدونی که گودن بیسه ودهی آ کساب سنا دو حالاین تا داد که ای سامای سای دو فانتی سگره سنت کی تگ کرد عده دیگر ندا کوتاه سن حیبها سومالی لان گودمیها هیدا کهرتگ فوین که کیت کرشین که مدرن فیصل علی شیخ یو حبنا او هجایم نیو ایاد دیگر ندا حسی ماده قبل کجبلی وحاء ای قبل آبین برنامه که دو حالاین تا داد که ای سامیان دو فانتی سگر iyo abaarihi sanadkii la soo dhaafay Faisal Cali Sheekh oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri lix meelood baa degmada Gabiley wqooyigeeda laga bixin doona lixda goobood oo kala ah damasha meesha la yiraahdo isha cadayga meesha la yiraahdo kidiga in meesha la yiraahdo Allahu musta'aan afweyne qalalaw iyo jiri lixda goobood qoyiga dhinacaas tuuladii baan u qaybinaa 10 qoys waxaan rajaynayaa insha Allah kariiminay xoolo fiican oo nadiif ah oo caafimaadkooda la soo baaray weey waxaan rajaynayaa inuu wuxu tarid masuulinta halkaasii ka hadashayna waxa dadoodii kamid aha Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu 15 ka neef qoyskiiba u barakeeyo 10 qoys oo kamida deegaanka maaseenay saaka shalayna waxaan soo siinay meelahi kale alxamdulillaah runtii waxa weyn wax tar weyn weeye dadkiina aad bay runtii ugu riyaaqeen aad iyo aad baan ugu baahan qalnaa madaxweynaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylic adigaas oo maanta u qaybinay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu u barakeeyo runtii la shalay Socod baan ku jirnay qaybin xoolo noola oo xukuumadda Soomaaliland ay ugu deeqday dadkii ay saameysay duufantii sagar oo halkan inuu joogno saakana ay tahay meelahi ay aadka u saameysay ilaa shan goobada horena kulli waa laga soo qaybiyay ilaa shalay saakana tana lugti u dambaysay waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda hoggaamiye Muuse Biixi Cabdi Xamjoor iyo Farxan Xashi Television Star magaalada Hargeysa